بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونحسن دا وديال ميل والبوا جوكتان كسود وادا مركلة يا فلنقين كصاب سن جودهان عالم كا قيبت نروح كقوله وذا جدنا معلومة جديدة وجودا بيج جودهان عالم كا جراهان مالك غزة يوحي أبها كصا كرني وما ننتي بقول لبعضنا إلى بعض ودجال هذا جو كصا يوم قال هذا غزة قد بدأ أن قيبت نكون فلنقين دونا وحا كم ذا ورك وجودا بيج دجال كا هذا جمان تكدعي حافظة قانونس جلبها أيال سلابتي إذا ما إسرائيل أو دحدة وذا إسكوسو ترى ذا أسكارتا إسكار, اسكار دعوين أو آد أسي كرديا محاكي أنا يقل قل كأم جهورير إذا ما إسرائيل وحكلوا أن كل وذا جدنا وهم حي وحيابها أي دولة ذا عربة كوكا سبين إنه أقبل رئيس الوزراء نتنياهو قد بكل أمهم أي راعي دنا صور وذا مركلة كم النقص صحيح بدنا أتبدو مهسنتهاي قال أذاك أيام ما أنت كدا يونس ciidamada israaiil iyo xoogaga iska cabinta ee falastiiniyiinta ayaa si adag u dagaalamay e, waa dagaalkii ugu adkaa ee labadii maalin ee lasoo dhaafay iyadoo shalay laa xalay sidaani oo kale dagaalo ay ka dhacayeen laakiin maanta waxaa layihi jilbaha ayaa la isu aastay waxaana uu ahaa dagaal aad u xoogan oo dhex maray xoogaga iska cabinta falastiiniyiinta iyo ciidanka israail inka badan hal aag ayaa la sheegay maanta in lagu dagaalamay oo ciidamada israaiil iyo xogaga iska cabinta falastiiniyiinta ay ku dagaalameen dagaalka xoogiisa waxa uu ka dhacay dhinaca koonfureed oo magaalada kaza ah kadib markii xoogaga iska caabinta xamas iyo gutada ay quds garabka mlitar laami jihd ay meelo kalaua kagasoobxeen cidamada rawa ogaskacabintasegnqaar kami tgiadagaacdk ral a ku gubeen magaalada qayunis ama xaafada kayunis sidoo kale waxaa lagu waramayaa dhinaca waqooyina maanta dagaalo inay ka dhaceen oo seyriga degniinta ayaa laga maqlayay o o ciidamada israiil ay isugu baaqayaan in halis ay la kulmeen dagaalka xoogiisa inkastoo koonfurta uu ka dhacay haddana waxaa layidhi dhawaaqa rasaasta culculus ayaa ay maqlayeen dadka deegaanka dadka magaaladan ku noolna weli waxaad muudaa inay ku indha adag yihiin inay deegaankoodii sii joogaan uma doonayaan inay barakacaan waana waxa ciidamada isral damacsanyiiin may hadii dadka shacabkaa halkaaka barakacaan fursad weyn ay unoqonaysaa cidamada sral indeegaano badan ay baabiiyaan inkastoo xaafado dhowr ah ay ka baxeen haddana weli dadka reer kaza waa kuwa aanan qowsan iyadoo dhibaatada intaas laeg ay la kulmeen wli waxay ku suganyihiin deegaanadooda تلفزيون الجزيرة مركوحة وباهنة يا إذا مدى إسرائيل ما دام إلا كل من وراء كان أذق قد مدى أها وحوج إن إسكابينته يكون قادين إن إسرائيل لن كودا يكون جوابين دقيمو يكون هرقيين حافظ الدورة ومجال ذلك زكاة ترسان مر والباء ورباته تنلمي إذا إلا كل ما نسينا أي ساميان إذا مدى إسرائيل قوته تدعي القسام جرب قرب تاريخ ووجج إسكابينته وحداً كودا أي شيءين إن يقعد أنت يكون لجين ما أنت أنت دجال والسعودي mid ka mid a diyaaradaha droniska ee waxbasaasta diyaaradahaas oo y isticmaalayeen ciidamada israaeil dhanka galbeed ee kayunis ayena sheegeen indiyaaradaas ku sugneyd ama a howlgal a ka waday sidoo kalena dhinaca koonfureed waxay sheegeen inay ku qabteen diyaarad kale oo droon ah marka maanta waxaa gacantooda galay xoogagaiska caabinta laba diyaaradood oo dronis ah oo ay isticmaalayeen ciidanka israaeil حالي أفينكا حماس نوحو شيئي إن أفر دياردود أو دروني سيغا عانتا يكون ذا ديارداس عطا نوعيدو دا أيو كلا شيغي دمانتو نوحو يروح اللو استعمالي إن لغو بغساسو حوغا قيس فلسطيني أنت لكن هاد يجا إيه أيا إن قعانتا كون لغين. حماس مرر بدن أيا سيدان أو كلا ديارداء قبصة دهن وحي أو استعمالين هول غالكالة أو إسلا إن عيدما دي إسرائيل إن تيكوسو بساسين أيا يو وين برتلمامي وحنا والآد لو هذا الهيا ويرر كي اللي قد لي انجنير هذي بدنا ايو عيدة ماذا اسرائيل ايه كدعي ايه اسمها كويا لحا فدا ميغازي وبرتماها اسرائيل وبرتماها غزاء ان ديارة دق دا سيسا هنكا استعمالي مركي دق دقاق وذا الاغاذي كدبنا كويا قرحية دا كحرية ايه دا اسمياشا اسلا ايجي ايا اللا قرحية ايه انت كلا ايه وين لو هذا ورباه انت اسرائيل فلنقيني سوحي تاهي ان عيدا كي اسرائيل نحذو دا اسكو سوجيستين tusaale ahaan inay iyaga dhexdooda ay isdilaan ama ay isdhaawacaan telefishinka lagu magacaabo janaal laba iyo toban ayaa soo bandhigay macluumaadkan oo waxauu yidhi jahwareer tiro badan oo ciidamada haysta waxaa la diiwaan geliyey in ka badan shan boqol iyo afartan askari oo ciidankai israail dhexdooda ah inay iska dhaawaceen tan iyo bilowgii dagaalka iyadoo la sheegay in toddoba iyo labaatan ka mid a ciidankaasi xaaladooda halis ay ku jirto ani qaarkood intaayqarwaan amaay u maleeyaan cadowgooda ay saaiibadood dilayan ayna dhawa taaswaay muujinysaa jahwareerka adag ee ciidanka isral haysta sidoo kale tani waxay muujinaysaa in ay u dheertahay xaalada nafsaaniga ah oo ciidamada israal ay dareemayaan kuwaasoo kusugan magaalada kaza marka la eega tirada badan ee dagaalka dhexdiisa iska dhaawacayaan iyo kuwa dhimanaya waxaay dadka qaar ay ku tilmaamayaan in ay tahay in ciidamada qaar ay xaaladooda nafso oo aad u adag daraadeed inay dalbadeen inay magaalada a ka baxaan laakiin ciidanka iyo saraakiishooda ay ku adkeynayaan askarta garabka bidix ee ciidanka kaydkaee israaeil ayaa waxay bilaabeen markaan dhinac kale eegno in ay hadlaan iyaga oo kookasoo horjeeda siyaasadda nacaybka ah ee israaiil u dhaxalsiinayo dagaalka ka soconaya magaalada khaza nin lagu magacaabo amos shani atismon oo katirsan ciidanka keydka ayaa telefishinka c nn oo dalka maraykanka la hadlay wuxuu yiri kuma eedaynayo falastiiniyiinta nacaybka ay uqabaan isral marka la eego magaalooyinka gubanaya iyo kuwa la duqeeyey waxay haystaan sabab wanaagsan ooayknadadkwaala baabya dmayaaod ayaala duqynya dada acab ayaaabartimmmaala yaabbu leyahay in dadka hacaygalwyiwaaankafkr dadka qoysaskooda oo dhan ay ku dhinteen duqaynta shacabka ah ee falastiiniyiinta ma joojin doonaan dagaalka ilaa ay ka helaan dowlad iyaga gaar u ah tani waa inay noqotaabuu leeyahay yoolka ugu dambeeya aad baan uga xumahay dilka caruurta iyo dadka da-da ah ee magaalada khaza una mana ogolaan doona buu yidhi in yacnii dilkaas

ayaa markaan dhigta loo wada taagayaa xitaa warbaahintai israeil waxay leedahay xamaas ayaan wada sugaynaa wixii ay yidhaahdaan saacadaha soo socda waliba hogaanka xamaas waxay leeyihiin iyagana annaga ayaa wada tashiyo

qaybaha kale ee xogaga falastiiniyiinta ee ka dhisan ee gudaha marinka haza oo xamaas kaligood go-aanka ma qaadanayaan marka aragti lasoo dharaandhiriyey iyo wax la isu keenay ayaa ay doonayaan inay kusoo shar tagaanoo bannaanka ay la yimaadaan wax walba oo dhankaa kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa markan aan eegno waa maxay waxyaabaha khaza iyo carabtaba ay ku qasbayaan netanyahu inuu aqbalo mowduucan qodobada qaar ee ku jira waxaa laga yaabaa inaan horay kugula wadaagan laakiin dib ayaan ugu laabanaynaa macluumaadyada muhiimka ah ee ku jira mawduucan sababtoo ah cadaadis xooggan ayaa israaiil la saarayaa masar iyo qatar waa dowladaha carbeed ee cadaadiska saaray ee maamulka israaeil waxaa lagu waramayaa in meel kamida dalalka qaarada yurub ay kusoo gabagabeeyeen qorshaha heshiiska la filayo inuu dhex maro israaiil iyo xamaas heshiiskan wuxuu ka koobnaan doonaa isdhaafsi maxaabiist labada dhinac ah iyo in mudo ah in la joojiyo xabada xogoga iskacaabinta ayaa iyaguna waxay miiska ay soo saareen shuruudahooda balse su-aasha waxay tahay netanyahu miyuu aqbali doonaa shuruudahan oo ay soo diyaariyeen xoga geyska cabinta falastiiniyiinta cadaadiska inay ku saarayaan dowladaha carabta qaar ka mid a warbaahinta cibraaniga ee israa-iil waxay bannaanka ay keenayaan faahfaahinta qodobada la yaabka leh ee heshiiska ku jira marka qaarkood وحي ليهين مسؤولين مسوليين تا يوزي رد إسرائيل وحيكون كوهن جبا يان إني حيلك إسكاع زلي دونان هدي نتنياهو أو أقبال كان بل سن هدا وامد كو قصبان إنو هشيس كا أقبالو أو غروادين قدر يا مصر يا مرايكنكا كا سبب جرد دراديد وربحين أيانو كو أغانينا وحيا باها إنو نتنياهو كو قصبان كان horeyna waa uu u jeediyo wuxuu yidrhi heshiis waxaan doonayaa inaan u saxiixo israaiiliyiinta amnigooda aan khatar ku ahayn maalmo kahor magaalada baaris waxaa kulan aan caadi ahayn ku yeeshay mas-uuliyiin ka kala socotae maraykanka israa-eil iyo qatar si loo gaaro heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo si gaar ahaanay talaafiib iyo xamaas heshiiska ay kala saxiixanayaan مسؤولين تي تل أبيب كسعودي شركة كقريب جلي وحي كلا هايين مذاح هاي أدى سردون كإسرائيل مذاح هاي لانتا لجو مجعابو شباك يصدو كلام مذاح أيضا ككيد كإسرائيل دين عم رايك إن كوحة كسعودي أجاسي ما هي أدى سردون كسي أي أدى ويليام بانس دين عربتنا وحة كسعودي أجاسين كأما تليها جودة سردون كمصر يه رئيس الوزراء الدولة ده قدر أهنا وزير كأهري ما هدي بدأ إنتهى صيا كولن كجوجو كا كأها كولن كسوق كا دعم جالدة باريس intaa kadib mas-uuliyiinta xoogageska cabintee falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira israaiil waxaa loo gudbiyey nusqo ka mida ama qayb ka mid a heshiiskii baariis si ay uga qayb qaataan ama ayuga soo qaybgalaan kulanka xiga balse intaanay hal qodob oo ka mida heshiiskaas akrin waxay si wadajira u sheegeen inaysan aqbali doonin wax heshiis ah haddii uusan ku jirin heshiiska in ciidamada israa'iil ay guud ahaan isaga baxayaan magaalada khaza halka israiilna qodobkaas ay si aada uga soo horjeedo israaiil ma doonayso in ciidankeeda ay kala baxda magaalada kaza iyadoo oo aysan burburin xoogagaiska cabinta falastiiniinta gaar ahaan xamaas wargeeskadacood arnoot lagu magacaabona wuxuu ku adkaysanayaa labada go-aan ee lidka isku ah wuxuu xamaas io israail ku shabahay ama uu u ekeysiiyey laba tareen oo isdhinac socda oo kale taasoo ah inay hal meel ay isugu yimaadaan oo ay kasoo dabcaan mowqifkooda ama ay isku dhacaan dagaalkuna uu sii socdayyniwars sidaas ayuu warbixintiisa ku tusaaleynayaa tafaasiis kusaabsan mark heshiiska marxaladiisa hore waxaa lagu waramayaa in ay kamid tahaysidaaseegmasliin e, ral kasocta in r doon muddo bil yo bara xamasaakusi adkysnso mudada maalmahaasi ah haka sral ay maaabiist ku bedlan doonto ilayoaqomaabsfaltniyin a oo ay weliba ku jiraan dagaalyahano -e kaqeybqatay howlgalkii todobadi octoobar oo lagu dilay kun iyo laba boqol inka badan oo israa'iiliyiin ah sidoo kale heshiiska marxalada kuwaad waxaa ku jira in marka hore la sii daayo haweenka iyo caruurta iyo in israa'iil ay ogolaatay in khazo la geliyo gargaarka bini-aadanimo dhinaca heshiiskan si cad looguma sheegin qaabka ay noqon doonto xabajoojinta iyo in hubka laga dhigi doono dagaalyahanada falastiiniyiinta ee in kale balse waxaa ku xusan in mar walba ay xamaas sii daynaysa maxaabiista israa'iiliyiinta ah ay ku xiran tahay shuruud ah hal maalin oo xabajoojin ah kadibna toddoba maalin oo xabajoojin ah si looga sii dooda sii deynta qaybta xigta inta wadahadaladaas ay socdaanna waxaa gacanta xamaas kusii jiri doono ilaa iyo boqol ka mida maxaabiista taasoo ka dhigan in heshiiska xabajoojinta uu socon karo in ka badan boqol maalin مبدأ هان لبادر إن عوي إسكوفة مين كان سيدا ورقيس كي يدعو دحرا نوثي ورباهن تكلاي باهن ايان لكن وحالا إسكوه استا سيدا محابيس تلوسي دينيا إذن عيدن كي إسرائيل نمي يكوس يسونان ايان قزي انت محابيس تلد دين ايا ايان كلاه وحانا تاس سبب او اح عدادس كاو ايمان ايا مرايكن كا مصر ايا قدر او لبادر إن عيا عدادس لصار ايا سيلوغو قدبو عقباداه كوهر قدبون ان لقارو هشيس كان لين عكلاه in badan oo kamida mas-uuliyiinta israil aad ayay uga soo horjeedaan heshiiska mana cajabgelin sida qaar kamid mas-uuliyiinta dhinaca midig ee mayalka adag waxay ku hanjabayaan inay ridi doonaan xukuumada netanyahu hadii uu aqbala heshiiskan mas-uuliintas waxaa kamid wasiirka amniga qaranka itmir bngever oo ku hanjabay inuu xilka kadegi doono hadii lasii daayo tirada maxaabiista ee falastinintaintaa la eg sidoo kale waxaa kamida wasiirka maaliyadda oo ku tilmaamay guul u hooyanaysa xamaas hadii heshiiskan la gaaro سيدو كلا بن جيفر وحو كان كتل ما مي ميد اوكسجين او احماس او اي مركا لكونا دونان ديبنا اي دونان او اي وير كي هورا كأذك كو دونان اسرائيل سيدو هذا الكود لغي كان عقبادة بدن اياه ريالا عداد اينا ان مصر ايو ان مرايكا ان اسرائيل inkastoo netanyahu uu caddeeyey inuu heshiiska dhankiisa diyaar u yahay aqbalayo haddana caqabado waaweyn ayuu la kulmaya oo qaar kamid golihiisa wasiirada uu kala kulmaya xogaga iska cabinta ee falastiiniyinta guul ayey sheeganayaan waxaana sidoo kale soo baxay macluumaadka ku saabsan in ciidamada israal gantaalle ay ku garaaceen maqribnimadii caawa agagaarka xadka ay la wadaagaan dowlada masar dhinaca xadka masarna israail inay isku ballaarisa ayey dooneysaa afarabaatankii saace lasoo dhaafay boqol sadex iyo toban ruux oo reyda ayay ciidamada israil e kudileen magaalada haza duqaymaha marka la eego gutada ciisediin al qasam waxay ku dhawaaqeen inay dileen qaar kamida ciidanka israaiil kadib markii dhismo ku yaala galbeedka qayonis ay ku bartilmaameysadeen ciidamada israal sida lagu sheegay qoraal goordhow kasoo baxay xoogageska cabinta ee falastiiniyiinta wax walba oo kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyada gobolka iyo caalamkaba aad baad umahadsan tahay nabadgelyo